Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin daawadayaal. Waxaan idin sidaa sheeko la magac baxday hooyadii labada nin lahayd. Haatana sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo iyo laba wiil ay dhashay dukaan wax ka iibsanayeen, waxayna hooyadii la kulantay nin ay hore isku garan jireen, isagana dukaanka wax ka iibsanaya. Laakiin nasiib wanaag, ninka wuxuu ogaa oo kaliya hooyada in la guursaday, ma uusan ogeen in ay wax caruur ah dhashay. Way is-salaameen, waxayna u sheegtay in ay madax bannaan tahay. Markaasuu ku yiri, oo miyaa lagu furay? Markaasay ku tiri, haa, balse kuma aanan khasaarin guurkii oo laba nin baan leeyahay, ayay ku tiri. Haddii uu i furay, calafka ayaana kala geeyay. Labada nin ayaa i anfacaya, ayay ku tiri. Kuwaasi ayaa wax ii taraya. War miyaad waalatay? Maxaad ku hadli haysaa? Ayuu ku yiri. Hooyadii labada nin lahayd ayaa mar labaad soo booday. Waa run, ma aanan khasaarin, oo laba nin oo 20 jir ah ayaan leeyahay, ayay ku tiri. Ninkii wuu yaabay. Iska aamus, ayuu ku yiri. Wax fiican kama hadli hayside. Wallaahi hadal fiican ayaan ku hadlahaya, ayay ku tiri. Ee ku farax hadalka aan kuu sheegi haya, ayay ku tiri. Maxaan ku farxa? Ayuu ku yiri. Waan bayaabanahay. War aan ku farxa miyaadba ii sheegtay? Ayuu ku yiri. Hadal aan ka naxay oo aan ka yaabo oo keliya ayaad ii sheegtee. Ninkii oo yaaban ayaa waxaa soo kala dhexgalay ninkii dukaanka lahaa oo ku yiri, maxaad isku haysataan? Ninkii yaabana ee naxsanaa ayaa soo booday. Gabadhan hore ayaan isku garan jirnay, haddana waan is-salaannay, ayuu ku yiri. Maalin dhexdaas ah ayaan maqlay in ay guursatay. Haatana waxay ii sheegtay in la soo furay, balse ay leedahay laba nin oo 20 jir ah. Ninkii dukaanka lahaa ayaa soo booday ku yiri, wax ay ka wadaa? Laba wiil ayaan dhalay oo guurka kuma aanan khasaarin. Ninkii oo yaaban baa yiri, haa, maysaas far waaweyn wax noogu sheegto. Daawadayaal, sheekadeennii halkaasi ayay ku eg tahay. Waxaana idinla soo socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cabdikariim ee Cabdiqani Ekeey. Inta aan sheekadaas sheeko la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah.